tan iyo 2008-dii kubadda dahabka dunidu waxaa si weyn loo gudoonsiinayay xiddigaha Leo Messi iyo Ronaldo, taas oo ay ahayd mid gumaysi ugu jirtay waqtiyadaasi. Balse warbaahinta caalamka ayaa soo bandhigaysa in sanadan wax badan iska bedeli doonaan, isla markaana xiddiga cusub ay ku guuleysan doonaan. Inta xiddigaha la hadalhayo ayaa haatan waxaan ku jirin labadaasi xiddig. Afarta xiddig ee haatan la sheegay ayaa waxay ka mid yihiin kuwa iminka ka ciyaaraya koobka adduunka, maadaama ay ka hareen xiddigahaasi. Warbaahinta ayaa waxay tilmaamaysaa in laacibiintan ay awood u leeyihiin inay ka kor qaadaan xiddigaha Messi iyo Ronaldo markii ugu horreysay 10 sano kadib. Antonio Griezmann, Kylian Mbembe waa laba xiddig oo u ciyaara xulka waddankaasi Faransa, iyo sidoo kale xiddiga reer Belgium Kevin De Bruyne, iyo waliba ninka reer Croatia, iyo waliba kooxda Real Luka Modric, iyo waliba hogaamiyaha reer Ingiriis Harry Kane. Griezmann isagoo xulka kooxdiisa Atletic Madrid wuxuu ku hogaamiyay inay ku guuleysato koobka Europe ee ahaa koobka horyaalada ama UEFA Cup-ka loo yaqaano. Sidoo kale Mbappe ayaa koobka maxalliga kula guuleystay kooxdiisa Paris Saint-Germain, wuxuuna sidoo kale xulkiisa mondiaalka la geeyay meel wanaagsan. Modric ayaa isaguna 3 jeer isku xigtay kooxdiisa Real Madrid ku hogaamiyay inay ku guuleysato koobka Europe, isla markaana xulkiisu waxa uu gaarsiiyay semifinalka. Ninka sida weyn loo hadalayo waxaa ka mid ah Kevin De Bruyne oo kooxdiisa Manchester City ku hogaamiyay inay ku guuleysato, isla markaana lafdhabar u ahaa guushii horyaalku ay ka gaareen sanadkii hore, isla markaana ku guuleysteen horyaalka Ingiriiska waddankaasi.